كسر دو برنامج كترتك أذيق بلشدة وترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدولكو إنا أقبتان بلشدة وذا أذيق آدوين بلشدة أي أقبانين نقونيسا بلشدة أقباه ذا بدا هذا ترتك واحد مال قلنا يا بنك عالمي بريمير بنك. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنا وأنا سند أو ذلك شو ده وهذا ميت كم ده برنامج ده حساب بدن له سنة كنا نوتها قال بيش بركة سنة رمضان تا دونها كل دون كوا الله لو قد عفك الصومالي يجودها با شعب خير الصومال أنا عشمة دارك سك شو كان يو عتك سو برنامج كا ست هنا وقف أيدي سند أنت مدة ده بيش بركة سنة رمضان تلو جود يشرو برنامج كان أهريا وحن تعالى إن نسيبه هلان استمر كاسنة كتر تمان برشدنا لو ذا كان ترتن أدو حسابن وهذا bulshada dhaxmar doona labada jaamacadood ee Armas iyo Hargeysa oo kamid ah jaamacadaha weyn ee Soomaaliland ka jira labadaas jaamacado waxa ku tartami doona adeeg kamid ah adeega bulshada ee daawasho wanaagsan waxa hadda soo galaya ardaydi ka qayb galaysay tartanka ee ka socotay jaamacadda Hargeysa waxay iguna hadda soo galaya ardaydi ka socotay jaamacadda Armas oo ka qayb galaya tartanka aan magacayga waayaan Cali Cabdi een waxaan nahay arday ka socota kulliyada social wega ee jaamacadda Hargeysa waxaan nahay waxaan ka koobanahay saddex qof een dhinacaygan midig waxa iga xigta Cawa Maxamed dhinacaygan badixna waxa iga xigta een Huda Maxamuud waxaan ka qayb qaadanaynaa tartanka waadeegaha bulsho ee fangareeyso Premier Banku magacaygu waa Sikri Ismaaciil Ibraahin kana socdaa department-ka afqalaad lagu raaso social work ama wadaagayaasha bulshada waxa garabkayga joogta waa Huda Maxamed dhankayga waxa joogta waa Muhammad Maxamuud waxaanu nahay arday u tartamaysa mashruuca ay maalgelinayso primary bank imaka waxa ay tartamayaashu gelayaan goobtii tartanku ka dhici lahaa waxa imika soo galaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan bismillaahir rahmaanir rahiim ku soo dhawaada barnaamijka tartanka adeega bulshada ee tartankan wuxuu dhaxmaraya ardayda jaamacadaha dalka waxaana lagu tartamaya adeega bulshada sidii bulshada tabaaleysan ay inta badan baahiyaha gaarka ah qabta ad wax la qaban lahaydeen saddex wareeg baad maraysaan wareega koowaad waxa tartamaya laba jaamacadood cidii soo baxda wareega labaad ba u gudbisa wareega labaad cidda ku gudubtaa waxa u gudbisa wareega saddexaad oo kugu dambeey ah ee lagu kala calaf qaaday marka haddeen bilaawayna maxaa isleedihin idinku maanta waad ku tartamaysaan maxaa isleedihin waa laidiin dhiibaya waxaan filanaynaa hadii Allaah uu dabo ogolaado in dadka fanaan rabaliska kiisaskooda loo dhiibaya inuu noqdo basic priority oo kale leeyihiin oo kala fudud yihiin okay tiibkiina kale waxa waxaad ku farxsanayn oo ka qayb qaadan tartan tartankan ay Premier Bank maalgelinayso anagu ah wadaagayaal bulsho waxaan la qabtay fursad inaan ka qayb qaadano tartankan waxaan filanaynaa maadaama tartanku yahay tartan wadaagayaal bulsho lagu adeegayo bulsho inaan sida ku siito balsan ugu habboon aan u qabano tartanka aan ka qayb galno aan ugu adeegno bulshada tabaaleysan intii karankayaga waxaan rajaynaynaa guul inaan ka soo helo tartanka okay tartankaadu wax ku saabsan waa kan tan ku tartamaya waa tan waxay oranaysaa waxaan ku tartamaya in hal qof oo labada lugood naafa ka ah aan ka farxiyo oo noloshiisa waxaan ka bedelo lacagtan ku tartamaya waa lacagta ku jirta bushqad waxaan hayaa muddo 24 saac oo ka bilaabmasa markaan hawsha leegu wareejiyo okay hadda laga bilaabo hawsha baad galeysaan waxaan idin rajaynayaa guul iyo kobnimo waxa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan haddana waxa ay gudagalayaan sidii ay hawsha u qorsheysan lahaayeen
هرتي مركو روح ويان ماهن القدومية دارنا ناتنا القدومية دارنا كان عوادة مذكر إنه القدومية خلاص دخلتوا لقى ما مرمى يا ما وايو جروب كا وين قف معمول أيوة. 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 لكن بلون شكو ديت كون استحيل كون معي وين نقفتو كي وان قاعد تحيل كاس وانا aynu u hoggaansano intii tahay in hawshu una farataga saaca soo socdo madama waqtigeenu koobay yaa maxay had aragtay maxay tahay walaal waxa dadka sakiriyaan dooran ana ay dooratay dadan in xil qaadi ba leeyay adana bal waxaan mar aday bulshu noo adeegno hal mowqif odaleenahay oo si fiican taasi aad iyo aad u fiican tahay maasintii ان صام بقى ما قعدن ان مر دويته كيره فكره هذا ما قعدت هذا المقاس كادن يرا بكرين هاتين يرا هبينو كورم هاتين كادي كده كورم تاكلك وباهنا كده اكزاكتلي اوكي تاكلك وباهنا صام بالله حنشوف قبل سنه تي دي تي يو يو أنت أنت سألتني بس ما قاعد نقول كتير شيء برشة دي إني أسألني معها مرة هتقولي هاي ترتن وح إنه جروب إنا كنا نها وحق روح بدن إنه إنه ما قاعد يرانا معها براين إنه قاعد وحي لا تهاي هرتا إن إنه ما دام هاي نقص كفر حيل اللي نقول هاي إنه إنه ما قاعد كده ما فرحت كاب كورة بمقعد سويق ليه هاي كاسة بقى روح بدن ما دام إنه قف كفر حينه كيس كانوا ها إنه إنه قف كفر حينه كورة مرقعة فرحة كاب مربى مرقعة وروب كيس كانوا ها إن قف كفر حين يمكن فرحة كاب بحكوني يا كسونا مرقعة لنكو بدلن مالي هاي حاولين هذا بس دين كيس فوق بلين لنو كف كرنو أيام مهمة مرقعة كيسي كيه لك المؤول أبتها إيرودية نكفر لنا حي حافظين نكفر لنا دستر كيس كيبا نكفر لنا حي مرقعة الكيس اللي هو محكم سنها هو مكين كرنا بإيرودية كيبا نكفر ADB demand and markaba in fee karayno adkeen karayno waade wallahi kibu adduu ADB de lama ka deeto ma kala dhacaan process ka seen gelinna niyo wallahi warnoota waxan marato process keen do process keen halkeen maadaadaan waxaan inu barana oo degyaasha bursariye in u shaqeyn inno dadkan u shaqeyna fanaarabaliin waxaan inu cilmi gandana inu guduxayeen ma u yahay de cilmi gaadigaasha bursada waxaan isulayna hotma inaan kiiska soo aragno inuu kiiska markaan qofka aragno dabahiisan karno qofka markaan aragno baahiisa karno ayaan waxaan oran karaa waxaan ku dabaqna aqoontii cilmiga aan baranay sidii awalba markaan fiilka u baxno ay qofka markaa horeeyeen xaaladiisa qiimeynayna xaaladiisa markaan qiimeyno talaabada labaad in qaadana insha Allah noqoto in processkii wixii loo maray saas aan ila falanqayn iyo dood ka dib tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u galiyaan waxaanay hadda fuulayaan baabuurta si ay hawsha u bilaabaan hadda tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay raadinayaan cidii ay hawsha u qaban lahaayeen waxa iyaguna baabigood ku jira tartamayaashii ka socday jaamacadda Armas oo raadinaya cidii ay u maleeynaan inay tahay inay adeeg bulshada ay u qabanayaan tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa helay cidii ay adeeg bulsho ay u qaban lahaayeen sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Armas ayaa iyaguna helay dadkii ay adeega u qaban lahaayeen hadaba waxaan ugu dambeyntii aan ku guuleysanay inaan kaaskeegi ka xaqiiqsano ama aanu ka helno ama dhinacyada badnida aan ka eegaynay oo dhan markaan eegnay ismaaj kareeyeen waxaan ka helnay kaaskeegi dami area inta kadib ka group ahaan waxaan noo soo baxday qofkan hadda aynu booqan doono qofkaas oo magaciisa leeyahay maxamed maxamed maxamud
markana labada kooxood waxay iibinayaan agabkii iyo waliba alaabtii ay bixin lahaayeen isla markaasina ay ugu adeegi lahaayeen cidda ay hawsha u qabanayaan. tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa iyagu bilaabeen inay hawshii gudagalaan oo ay adeegii bulsho ay wadeen ay qabtaan. Dhinaca kalena tartamayaashii ka socday jaamacadda Armas ayaa iyaguna bilaabay inay iyaguna gudagalaan hawlahoodii. hadsantiin waxyaabahan waxyaabaha u baahanay oo dhan maasha allah alxamdulillah wallahi kaasaba igu sii baahi badnaa alxamdulillah waa mahadsantiin walaalaad yaad baa mahadsantiin waxaan isbedel rajaynayaa otomaad idin mahadnaqaya waanu idin ducaynayaa waxa weeyaan bangigaana waan mahadnaqayaa iyo ardaydaba imika waxaa bilaabmay inay tartamayaashu ay u soo bandhigaan guddida garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen. markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada mubaarak ibraahim r waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. mubaarak waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa jaamacadda Hargeysa, imikana waa guddoomiyaha jaamacadda Bedir. waa kuma ismaaciil aadan meecaad. ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee maasterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. ismaaciil waxa uu muddo dheer waddamo kala duwan oo yurub iyo waqooyiga ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorama ee loo yaqaano Boorama Job Center. axmed cali xasan waa injineer, master of science development studies, waxa uu ka qaatay jaamacadda Hargeysa, waa wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliland, waxaa kale oo hore u soo noqday wasiirka caafimaadka. waa tuma Nuure Maxamuud Cumar. Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafa ka ah, waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada Soomaaliland SNDF. waa beeraley ganacsigana ku jirta. ugu dambeyna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaxnuug. waxa uu master culumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda, sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaanu ka soconaa jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka qayb gelaynay tartanka adeegayaasha bulshada. waxaanu ka koobnay 3 qof, cawo iyo ayaan iyo aniga huda ah. runtii kayskana loo dhiibana ku tartamayna waxa uu ahaa kays naafa ah, qof disability oo labada lugood ka naafa weliba. waxaan ogaanay in ay halkaas kays yaallo aad u xanuun kulul, maamo 3 caruur haysata miiga kasoo barakacday markii ay xoolaheedii kaga dhammaadeen abaarihii dhacay, ay isla degan tahay xaafadda. maamadaas waa bilaahoy. maamadaas waxay weeyaan adeegyadii baahiyaha aasaasiga bini'aadantimo wax badan ayaa ka maqan. waxaanu hadaba ku dhaqaaqnay proseska iyagii 3aad oo ahaa inaan balaan iyo qorshe u sameyno. hadaba maamadan adeegana fulinnaa, muxuu yahay adeegyada maamadan dhibaatooyin kala duwan maadaama ay qabto, waxaanu priority sameynay ama sida ay u kala muhiimsanaayeen aanu u sameynay adeegyada aanu fulinin. dhinacii quutal daruuriga, dhinacii maamada maadaama ay naafo tahay u baahan tahay wheelchair ama kursigii curyaanka. hadaba waxaanu sameynay inaanu soo kicitino dhinacii suuqa. challenge baa naga horimay ahaa in aanu hore u weynay wheelchairka ama ay qaali nagu noqdeen wheelchairada, muxuu ahaa kursi curyaanada ama meelo kooban oo xadidan lagu iibinayo caasimada Hargeysa. hadaba waxaanu adeegii waxaanu ka bilownay inaanu horta priority-gaas inaanu muhiimadda koobaad siino, inaan hooyadaas siino wiil kursi curyaan ay hooyadaas dhulka kaga kacdo. muhiimadda labaad waxaanu ka dhignay inaan hooyadaas siino quutal daruuriga ama livelihoodkii baahiyaha aasaasiga ah. waxaanu hadaba ku dhaqaaqnay proseskaygii 3aad maadaama livelihoodkii iyo
muxuu ahaa wiil jeerkii ama kursi cuuri aankii aanu ku wargalnay hooyadii baan ku soo noqonay waanu ku doonsiinay adeegii kadibna saakaga maanu hadhin ee waxaanu sii samaynay follow up maadaamaan hooyada kursi curiyaankan aan u geynay inay la qabsatay waxaanu tagnay 2022 bishii shanaad maadaamaan fulinay bishii toddobaad ayaanu hooyadii ku noqonay oon xaaladeedii nololeed dub soo eegnay inay la qabsatay kursiga aanu u geynay waa mahadsan tihiin tim katakulo waxaan su-aashada koowaad waxaa weeye imise qof baad barbar dhigteen hooyadan si aad iyada uga xulataan horta laba i d b baan dooranay i d b-ga koowaad waa i d b-ga maloole la idhaahdo saddex qof baanu ka dooranay hooyada salaamu calaykum horta lacagta lanoo dhiibay halka lanooga dhiibay waxay 700 700 boqol waxaan sameynay markii aan tagnay meelihii wheelchairka lagu iibinayay in aakhir 700 lanagu uri oo lanooga kici waayay laakiin tii kartideeda aan isku daynay inaan dadkaa fahansiin anaguba dad u wadno waxaa dhacday inay naga dhimeen adu 580 ayaan aakhir soo istaajinay qiimihii wheelchairkan ku iibinay waxaan sameynay maadaama wheelchairkii hooyadaas u baahnay oo hooyadaas ahayd qof lifelihoodkaanba noloshii baahiya asaasiga aan haysanin iyadana markaan u tagnay aan soo weydiinay oon ku dhihi huwaye maanta akee kugu daranaba maxaa kugu daranay doonaysaan ku siinaa ay tiri waxaan jidinkaa maryaba ma hayo markaasayn wada ognahay survivalka ka wanaagsan wixii kale adeeg dheeraado qofka la siinayo marka waxaan isku dooranay inaan raashin u dhigno maadaama marka horena ninkeedu wuxuu uga tegay xaalad caafimaad dare iyada ku timiday awlaadna way haysataa mas-uuliyadna way saaran tahay raashin baan markaa u qoontay inaan siino rabadaantiina way soo galaysaa raashinkii nooc walba waan u dhignay hadday noqoto timirtii saliiddii saamuuntii wixii oo dhan waxaa nagaga baxay 8 dollar baa nagaga baxay halka iyada ah waxaa kaloon sii xigsisan oon sii eegnay maadaama iminka bishan dhexdeeda laftirkeeda rabaanta soo geliso munaasabadda ciiduna ku xigto in si wax lana yidhi qof nolosha inaad noloshiisa wax ka bedeshaan baad ka farxisaan baa loo baahan yahay waxaanu eegnay waxyaabaan kalen kaga farxin karayno waxaan ogaanay in maadaama ciidii munaasabadda ciiddii soo geliso aanu dhar siino hooyadii baan u iibinay sad isku dhammaystiran ilmaheedina waxaan u iibinay dhar sad isaguna isku dhammaystiran baan u iibinay intaas waxaa kaloon hooyada siino laga maarmaano in la iloobo aanay ahayn inaan hooyada bocket money siinay amba lacag ah kharashaad biil oo kale ah maadaama raashinkii u dhignay rabadaana soo galaysay ciidna soo galayso waxaan isla afgaranay inaan siino $20 oo ah bocket money-ga marka dharka laftirkooga lacagta miyaan qiimeeyaa oo waan sheegaa mise okay kabihii gabadha yaraa u yimna $7 baa lanaga siiyey 7 bay teer noqotay iyo gabadho $10 ahayd 7 bay noqotay isku geyn inta iyo 20 bocket money-ga ahaa lacag baaqi noo soo hadhayna ma jirto ha anaga waxba ku maanaa dara laakiin waxaanu isku daynay kartideeda inaan isku filnaysiino hawshii meesha taali iyo lacagtii okay maya intaasaan naga filan su-aashaase su-aasha kalean u gudbaya waxa weeye idinku barakacyaashun baad saarteen awoodda ma ogtahay ma ogtin inay jirto xarun curyaamo hargeysa ku taalla oo laga yaabo xarunta curyaamiinta inay ahaan lahayd iyaga laftigooda inay abaartaan su-aashu saasay u dhacaysaa barakacyaasha awoodda u saarnay oo ah sababta xarunta curyaamiintu way jirtaa ama dadka magaalada hargeysa dhex deganeen barakacyaasha deganeen barakacyaasha runtii waxaa ka muuqata duruuf fara badan qofkan aniguna daydayna maan u kuurgelin inaan qofka soo helno wuxuu ahaa qof aan awoodayn xitaa inuu bir uu adeegsado qof aan awoodayn inuu imaado xarumaha lagu duugduugo dadka sida bisha cas iyo baahikoob iyo qof aan waxaasoo dhan awoodayn yacni kaysaskiina lasoo hordhigay waxaanu uga xulanay gabadhan kaysaska kale waxay ahaayeen kaysas imka qofku bir isticmaalayo kale waxay ahaayeen kaysas qofku dhinac baara layskii dhinac kale usheer shaqayso sidoo kale kaysaska waxaa ku jiray qof faamiligiisa saboorgaraynaya ama ay hayaan laakiin waxaanu uga xulanay ayaa ahayd muxuu ahaa on targetkayga u saarnay barakacyaashu barakacyaashu waa meelaha ugu baahida badan maanta waddankeenna mid kale aan ku daray marka leeyahay meel waxaa jirta curyaaminta ah horta waxaan arkaynaa meeshaas inay tahay meel daryeel qofkii si walbaba u haysto hadday noqoto birihii haddii la siinayo hadday si walbaba noqoto dee meeshana sheegaysid laftirkeeda daryeel baa la siinayama anagu intii ogaalkayga ma ogin laakiin waxaan ku dooranay ayaan sheegaynaa dhinacan kale kolay kolay bire lagama waayo dadka qaar waa la siinayaa dadka qaar kriterooyinka way kala duwanaanayaan laakiin annagu ogaalkayga maanaan tegin meesha waxaan dooranay i d b-ga in yar baan ku daraynaa midda kalena ku daraynaa waxa weeyaan ka hor intaanan qofka adeega u qaban
أنا أشرحني إن أديك إنه معنته وضنا وحيت هاي إن حاجة نوح كم وقطع إن أنا نقف كسر إحنا ورقة صاح ورقة أو جلانشو ورقة أو جلانشي وحي عدني سا قفكم ما أنت مركز أديك وقفني سو ها هذا أديك قفكنين وبهي هاي أديك وين هذا نقف كأو جلانشو كهشو أو جلانشو ما ها أو جلانشو ما أنت أنت أفكوا كلا قاتنا أتكي كلا تيجي سام بري كمالين أو جلانشو بري قفكوا كهذا بي من كريو حوران كريا ده ما أنت قاعد عريان كأدسي سي ده بور من خلا دعيو سس سس يشرته ما حلا ده أنا هو إنه جلانشو كلا سيح أنا عقبة ده كي من كري سنة وان كرا سيدو كلا een ethicski waxa kamid aan horta waxaan arday social worker jaamacadda Hargeysa dhigta akhlaaqiyad baa leena lagu soo toobaray waxa kamid inaan qof adeeg u qaban kariyan baa u baahdan bayaan u baahan iyo ogolaansho laga qaaday ogolaansho aan bixinay waxeed in premier baa ku bixinayaan u jeedada anaguna aan fulinayna ogasho hooyo way ogolaatay een hooyadana aan kugu darnay een waxyaabi kale ku soo darnay waxa kamid inay tahay hooyo aan hooyo horta markii hore haysanin inay tahay hooyo ay gudida xaafadu iyada u moostay bool yar inay tahay hooyo shan bilood laga dhaxbaahaynay xaafada gudaheeda marka anagu waxaan u qaadanay kaliya in naf bilaadin marka dhaxka بدل سيد كنا فرحين يسيد ماشي قف كتابنا سامبر اللي بعتاد سجع هاي ستة إنا ده حكى بدل شد بقى قف كل يجيب بدل كراوح. إن بسؤالي إن يربى مسكح ذي إذا كوسار دع ذي يا هل كويل شير كا إن ويل شير كاس ويل شير هذا هو ويكل دويهين إن واحد شراء قار حتى عن قف كل جوتريرين كرينين أو جاب تا محيه ذي إن حرمهن نافضة الشقية وليبا هلك بيش عصو كلا أما هلك كلا دان لا يلا هذا نختار كون كسر هر شيء دو كلا إيريا ده اللي جيو مركا ويل شير كاس هدي عن قف كتريري لغوسينين لبعته وجيستا مركا من نوع عصو أها مثل نوع كلا محي هذا قف كو لغوري عن وباحنين تريك ويل شير كيقول ها ويل شير كمركي هراء مركانو nirdi waxay u baahan tahay hooyadan wheelchair wheelchairadu way kala duwan marka suuqa Hargeysa ku harna qaar ba jiray lagu riixayo qofka marka waxa horti aan u baahnay in noqdo wheelchair ay kaga maaranto in lagu riixo ay noqoto hooyadu mid ay wadato waxa wheelchairadan ay muhiim ka shidaal waxa jira noocyo shidaal ku shaqeeya maamud iska ma bixin karto shidaal laakiin waxaan u door bidnay inaan u qaadno kabeetiriga ku shaqeeya maadaama oo gudida xaafadan waliba u sheegnay inay u charge gareeyaan 1 week buu haynaaya charger kaasi sidoo kale marka dabku ka dhaco waa lagu riixi karaa isagoo automatic man walba uu leeyahay waa lagu riixi karaa marka criteria badan baa jiray ama waxyaabo badan baa jiray aan ku xulanay wheelchairka iyo inuu hooyada munaasib ku yahay adeeg aan u fulinayno u geeyneyno anigu in yarna ku daro maamadaasi shay bina xasuusisay kolay hadalku ma istaago waxaan xasuusisay waxii ugu badnaa in wheelchairka ku dooranay ama ba gaadhi curiyankan oo ahaa inaan horta markii hore iska deynay kiimaan weelka hay qofka lagu waday hooyadan ka dhignay qof iyada isku tiirsan kaliye waa ta kale raacaysay waxa weyn inuu yahay mid marka battery oo wi karto haynay battery-go isticmaalkiisu dusheeda ku yaala anagaaba barnay inamadii tukaankan kasoo iibsanayna pharmacy-ga baan baray waan u sheegnay isticmaal iska fudud oo laga arki karo xarfahan meesha waanan ku noqonay waana soo eegnay wheelchairkaasi laba shayba uu ku wanaagsan yahay imika haduu battery-ga kaga dhac meel aan munaasib ahayn qofba ku kaxayn karaya iyadii hooyadii ugama baahanayso lama oranay battery-ga ka dhaco ma dhaqaaqayo buurahana uu mari karaa ciidana uu mari karaya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جوا جروب كفرحة جاب كنا صعدت شام عدى أرمس ينفيرت الديبارم وضف سوشيال ويك سينير ستودنت وحنو كتر تمن وتر تن قاعد يعيش بوشدة عن كيف قاعدينني أيها وحوين قف ريانا وانا فل بدل قوت بكافة إنه لش الله قفر حيو وانه رشي سوح لقى بدله دبنا محمد وآه أضي كنت نشره كنول حافظ أحمد دقح قارهاني شبورمة الله مستعان قارهاني شبورمة وانين ان وح والده لهين وح ابدا لهين وحاصل لهين ولا شي درسار كو اول نول ولا شي اسرا ليرا ايا يد لفتيدو ده اهان وح سي ان كا وينين اي قوت ضروريسا كا قوتا قوت ضروريغا سراد مالنا وي سو هشا مالنا وي ويدا وحانو اد اوغو هاول غلنا ان نينكا محمد ان هاوشي سكلنا دبديدنا وحان سوقي كو سو نوقني suuqii baan ka soo raadinay material isku isticmaal laha anaga observation guud ka soo qaadanay guriga material ku haboon oo nooceeya waxaan isla garanay inaan u iibino gaari caadi iyo gaariga curyaaminta ee dhaqaaqa
balse aqabada ugu weyn ee waqtigan la kulantay waxa ay ahayd fan anagoo la noogu talagay $700 inaa hawsheeda ku gudano ayaa wuxuu gaadhig inagu gaaray qiimo dhan $1,200 waqtiga waxba qacanta kumaanu hayn lacag $500 aanu fuushay $500 aanu fuushay waxaanu waqtigii aanu joognay maadaama 24 hours sanaysanay waxaanu ku xisaabtanay inaan anagu baahidayada kofar gareyno oo aanu raadino akhiran alxamdulillah rabbil caalamiin lacagtu waan kofar gareynay kadib markaanu kofar gareynay akhiran 1,500 baan gaarsiinay 1,500 subaxii markaanu la tagnay aanu la booqanay inaki meerada iibinayna aan la dhiil gareynay baahida iyo say wax u jiraan uga warannay 1,200 naga siinay wuxuu naga siiyay $1,500 halka waxa nooga soo haray lacag $1,000 dabadeedna si aanu baahidii hooyasiraad aanu kafeyno waxaanu ku darnay raashiinkii waqtiyada ay u baahnaayeen akhiran 12-kii duhurnimo hawsheedu waxa u dhamaatay sidii ugu macquulsanayd hadalka keliyan maanta aabu maxamed aan ka xasuustaa wuxuu noqon karaa waxaad ila mid tihiin laba awlaad aan dhalay oo maanta labadooda lugoodii sameeyay alxamdulilah rabbil caalamiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu okay su-aasha koowaad aanaa idinku weydiinayaa lacagta laydinku tagay $700 weeye $500 baa ku darsateen waa 1,200 ku darsanay idinku anagu haan ku darsanay ha waa $420 almuhim ha adoo 1,000 plus weeye of course okay arrinku markuu caynka yahay qofku waa taqaanaano basic needs baa jira hierarchy kalga qofka bini-aadmiga ah 1,000 dheeraad waxa aad u siiseen qofkaa baahan aad u siiseen gaadhi lacagta intaa la qarash gareeyey maysan ka habboonayn in aad u iibisaan kan qofka lagu riixo amba loo beteriga loo jaaj gareeyo oo lacagta xadigaa lehi miyay ku habboonay qof baahidiisu ay dhulka taalay markii horeba inaad 1,000 dheeraad ku gelisaan oo baahyo kaloo fara badan ay haysay su-aasha qaybta kooda waa taa bismillahi raxmaan raxiim horta qofka waxaanu ku dooranay marka hore sababta gaadhiga aanu lacagta badan u gelinay waxay tahay horta kow malaha ubada waa qof aan uba dalin qofkan aanu dooranay qofkan uu dulsaarka ku yahayna iska daa inuu gaadhi ku riixo ama uu nolol maalmeedkiisa uu gaadhi uu horta qofkii marka loo iibiyo gaadhi lagu riixayo weli stiil qofkii maaha qof isku tiirsan wuxuu u baahnaanayaa qof gaadhigii ku riixa oo mar walba u taagan si dee qofkii uu caawiyo marka annagoo ka eegayna dhinaca inuu qofkani noqdo qof noloshiisi maadaama la yidhi qof noloshiisa wax ka bedela la nagu yidhi inuu qofkani noqdo qof noloshiisa wax iska bedeleen biruu ku boodi jiray markuu suuqa imanayo si uu nolol maalmeedkiisa usoo kafeeyo oo uu soo helo waxay maalintaa quutaan sometimes biruu ku boodi jiray marka wuxuu noo sheegay inay dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ay birahani u geysteen annagu waanu iibin karanay gaadhi wilcheero waxa jira iskii isku wadayey laakiin kaasina markaanu qiimeynay xaafadda uu degan yahay waddadu gaadhigu u marayo gaadhigii aan iftiin lahayn hadduu dhulku ku madoobaado oo kale waxyaabo badan baanu ka eegnay markaanu gaadhiga dooranayna lacagta ku dareennay waxaa su-aasha kasii farcamaya gaadhigan wuxuu baahan yahay kaxayn idinkuna 24 saacadood weyaan waxaa programka inaad ku dhamaysaan qofku eeg driving inuu waditaankiiba u baahan yahay inuu wado dee lagu tababaro waditaankii waa gaadhi bay ka dhigan tahay waa gaadhi oo wadooyin buu ku marayaa oo xeerarkii wadooyinka u baahnaanaya marka arrintaas saad uga fikirteen waxaan uga fikirnay gaadhiga keligii maanaan qaadin waxaanu kaxaynay qof makaaniga qofkan ku tababara gaadhiga inuu wadi karayo marka maalinta waan yar xanuusanaya abuu nagu yidhi qofka isagaanu siinay ogolaanshiyaha wuxuu yidhi waan yar xanuusanaya maanta siday tahay uma wada baran karayo gaadhigii waqtigan idinka dhacayso maa marka waqtisiya ya waqtigii aad barnaamijka dhamaysan lahayd 24 saacadood way nagamu dhicin gaadhigii waanu wareejinay qofkiin aanu keenay laakiin isla wiigan dhexdiisa fellow upkii in qofkii dib loogu noqday isaga qabsaday waqtiga oo yidhi dib iigu yara dhiga oo intan yar caafimaad ay xumad baa haysay marka maalinta okay in yar aan kugu daro gaadhiga waxaan u samaynoo anagu mas-uuliyaddiisa qaadnay inaan aan dhaweeyihiisa ka bixinano guriga geynaya muddo 7 cishaana in barayo magaalada iyo weygasa loo kala maro iyo isaga baraya isla waqtigaanu kiiska aan ku jirnaa 24 saacadood isagu caadiyan practical waanu u barnay laakiin wuxuu awoodi waayey intaanu ka doonanay in ka badan inuu sii sameeyo sidaasuu nagu yidhi waqti iigu dira aanu idila soo hadlo telefonkiisa waan haynaa isniintaanu ballansanay haddii allah awoodda loo ogolaado isniintaanu u qaadanaa toosna aan ugu geynana ha bismillaahi raxmaan raxiim gaadhigaa horta aa iibiseen wheelchair maaha waa mooto oo mootadan guuxda weeya maxay ahayday taayirada leh
qiimahan aad sheegaysaan iyo sidaad u sheegaysaan mootadaas bay u eeg yahay. Marka mootada lafteeduna shidaal bay ayay isticmaashaa oo maxay heeday waxa laga yaabaa yoomkii 1 liter inay isticmaasho. Marka qofkiina waxaad sheegteen qof ma aragtay dhulyaalana inuu yahay meel aan ka soo shaqeysanin, qofkii uu ku tiirsanaana aanu soo shaqeynin, kharashka kale ku soo kordhay laftiisa ayaa ka bixinaya. Su'aal fiican. Markaanu mootooda iibinanay waanu ka fikirnay at least inuu baashan u baahan tahay. Inankii aan ka iibinanay waanu weydiinay, mootoodu 5 litir bay qaataa buu yiri, 5 litir bil buu isticmaali karaa, halka litir 3 isu ku socon karaa buu yiri. Sidaa daraadeed maadaama uunu awoodin ba inuu lacagta bixiyo, annaga shaqsi ahaaneed waxaanu toos ula xidhiidhnay kaalinta loo yaqaan gargaar nadoo taqaaniyan kale allahu yaclam, wuxuu naga kofargareeyey 3 isho inuu 1 litir isagu iskii uu u qaabilayo, taasoo isagana odaygana isgaranayaan. Baahi baad ku abuurteen joogta ama ogtahay? Ya, baahi joogta yaad ku abuurteen qofka imaka kolle shidaalka qof baad u soo deeyay qof bini'aadmio kale. May anaad su'aasha ka jawaabay, baahi kuma aanan abuurin. Horta qofkani wuxuu iman jiray suuqa isagoo biri ku boodaya si uu sometimes u helo wuxuu ku noolaado qofkii. Markaa wuxuu yidhi waxaaba aniga caqabada ugu weyn ee haysataaba waxay tahay wixii aan suuqan ku tegi lahaaba haddaan u baahdo xataa aan gurigan kaga bixi lahaa. Markaa iminka waxaanu siinay haddii shidaal cidi ka bixiso kasakow, hadduu qofkii gaadhi uu ku socdo uu isagu iskiis ugu kaxeeyo uu haysto, waxaa suurtagal inuu shidaalkiisana heli karayo maadaama uu suuqii imanayo birahan caqabad ku hayeen markii horeba. Waa suurtagal un laakiin yaa way waa maadsan tihiin. Su'aal kooban baan weydiini, 7 qof baad sheegteen inaad aad soo xulateen, miyaad booqateen 7 qof, miyaad aragteen xaaladooda, mise barbardhigteen, miyaad kusoo aragteen, mise kan ubad u tagteen? May marka horeba dadka waxa noo soo xulay waa guddiga IDB-yada xaafadaha in la shaqeyno. Qofka walba markuu noo sheegay characteristigiisa ayaanu ku oranay qofka noo soo qiimee. Qofkan isagu markuu noo soo qiimiyo, qofkaan iyaga uga aragnay inuu fanaan rabal ugu sii yahay maadaama uu kuwa kale runta marka laga hadlo maanaan arag, laakiin degmada IDB-yada dumarka jooga ayaa xaaladooda nooga waramay. Miyuu shaqeeya hadalka qodobkan ay caddeeya? Markana suuqa yimaado odaygu nolol maalmeedkiis miyuu soo saaraa? Miyuu si unu shaqeeya? Inka miyuu leeyahay? Isaga caqabada ugu weyn ee haysata waxa weeyaan labada birood ku boodaya isaga barasharka iyo dhibaatadii kusii celinayso. Wuxuu yidhi laakiin wax shaqo oon gacanta ku haya waqti haadirkan ma jirto, laakiin maanta haddaad ihow fudaydeen dani magaalkiisa geli karayaan ahay buuri waayahay. Waxa weeye su'aashan dhegeysta, haa, waxa weeye marka haddii adeeg bulsho aada fulinaysa, waxa keliya dee marka hore lagaa rabaa adigu inaad horta social justice sidaa maa iminka waxaad jiraan waxaanu ku go'aan qaadanay information cid kalena siisa social aidan baarinte ha baaritaanki saxda ha dee horta mid ma jirta horta maashin sideebu u qalcinaya waxaan ku sheegay waa gudiga wareysanay gudigii baa warbixinaysa iyo qoraal hebel qof aynkaas ama horta anagu dhulorantii si baysigu yihiin dadkeena gudiyadeena iyo waxeena marka waxa inaad iska ilaalisaan waa runtaasi. Laakiin waqtiga horta aan haysano 4-20 saac muddo habeenan halkan kiiska ka qaadanay anagoo dhankaana ka duuleyna guddida xaafadu horta waa ayaba la isweydiinaya. Guddida xaafadu waa guddi horta horeba wada shaqeyn nooga dhexaysay oo markastana la soo xidhiidhi jiray kiisaska dhibaatooyinka degmada ku soo kordha fiilalka xilligan uu baxna jaamacadaha waa guddi nagu xidhnaa. Midda kale guddidu waxa weeyaan waxay isku xidhayaan way ka dhex shaqeynayaan qofka adeega bixinaya iyo qofka dhibanaha ah. Xogta ugu badana degmadana dadka laga heli karay waa iyaga. Waahi waa mahadsantihiin labadiina tiim taakule dadka tabaaleysan iyo Farxad Kaab. Waad soo bandhigteen barnaamijkeenii hadda qaybtii caawa gabagabada iyo gunaanadkii baan u gali doonaa. Waxaan idin weydiin doonaa 2 su'aalood oo isku mid ah idinkoo ku saleynaya wixii aad maqasheen aad gruubyada kale ka maqasheen. Waxaad noo sheegtaan haddii aad guuleysataan, waxaan ku bilaabayaa taakulee dadka tabaaleysan, haddii aad guuleysataan caawa maxaad is leedihiin waa idinku saaciday waad ku guuleysateen, haddii laydinku guuleystana maxaad is leedihiin sababta laydinku guuleystay waxay noqon kartaa waxaas iyo waxaas.
isla su-aashaan baa idinkana idiin taalla. Haddii anaga caawa guusha na raacdo, horta guuliga guuldarro waan u soo diyaar garownay, laakiin haddii anaga guusha caawa na raacdo, waxaan ijaabaha u waaweyn aan isleyna waad ku guuleysanaysaan waxa weeyaan qofka maadaama naafo ahaa oonu siinaynay waliba qof taag daran ahaa oonu siinaynay wheelchair ama kursi curiyaan. Kursi curiyaanka waxyaabahaan ku soo xulanay iyo kursi curiyaanka aan u doornay qofka oo ah kii ugu fududaa, kii uu isticmaali karayay, kii uu la qabsan karayay, kii uu adeegsan karayay. Taas ayaan isleyna maadaad ku guuleysanaysaan inaanu qofka ogolaansho weydiisanay intaananu hawshiisa bilaabin oo consent form aan ka saxeexanay. Haddii laydinka guuleysato maxaa laydinka guuleystay? Wallaahi ma islihi wax badan baa laydinkaga guuleysan, laakiin hadday dhacdo guuliga guuldarraba diyaar baanu naho, waan u hambalyeynna. Bismillah, anigu gruubkayga waxaan isleeyahay waxaad kaga guuleysan kartiin. Waxaan hor istaagay gaab halka ah lacagta, gaabkaasoo noqday $500 inay ka dhinaatay lacagtii baabuurkii anagoo eegayna danta dhibanaha Maxamed. $500 baa ka dhinaaday baabuurka lacagtii lanagu yidhi. $500 anagaa maaraynay anagoo goobo kala duwan ka baadi doonnay. Waxaan isleeyahay taasaad kaga guuleysan kartiin. Hal mid labaadna waan kuiga doori karaa in isleyna waad ku guuleysan kartaan. Asa social weg iyaguna waa social weg, anagu waa social weg. Intikiis iyo principal isla maraa jira. Case-ka markaad heshana case steeriga asa mise case management baa jira. Case management-ka wadiiqadaan marnayna waana kaga guuleysan karnaa waa odhan karaa. Haddaan dhacdaanna? Ma haddaan dhacno. Waxa kaloon odhan karnaa waan ku guuleysan karnaa qofka markaan caqabadihii qofka haystay iyo dhibaatooyinkii haystay aanu qiimeynay. Kaliya qofka saa go-aanku maanaa gaadhina, waxaan isna qiimeynay gaadhigii qofkanu qalmeeyey. Markaanu baahiyuhu qofku qabaan wuu eegayno, anagoo dhinacyo badan ku dooranayna lacagta iyo gaabka soo banaanaadana isku dayna ka social work hanan buuxino advocacy badan aan samaynay. Su-aashii labaad, maxaad isleedihin waa laydinkaga guuleystay? Still isma lihin wax laydinkaga guuleystay yaa jira, because of waxyaabihii lanaga doonayey baan waxaan dib usii kafar garaynay %30 lacag dheeraada. Waa mahadsantihiin labadiina tiimba aad iyo aad ugu soo dadaasheen kulaysaad habeenadan isdabajoogaba la socoteen. Labada tiima tartamaya hal habeen ba hal gruub baa soo harayay, hal gruubna waa laga guuleysanayay. Marka caawa waxaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijka annagoo ciilaaminayna gruubka laga guuleystay inuu yahay gruubka magaciisa loo yaqaano Farxad Kaab. Waa mahadsantihiin, isku hambalyeeya. Ugu horeyn hambalyo hambalyo. Still waxaan isleenahay waxa nagaga guuleysateen ma jiro, laakiin guddida cadaaladda wax kala saarasa ayaana kala saartay gaabkaasaad nagaga guuleysateen. Aad baad u mahadsantihiin, guul galan waan idin rajaynaa.